guddiga difaaca Puntland ayaa ka jawaabay ciidan ay soo bandhigeen maamulka Somaliland oo ay sheegeen inay ka soo goosteen maamulka Puntland waxaana arintan ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Maxamed iyo afayeenka madaxtooyada Puntland Cabdullaahi Maxamed Caama Qurancaal wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in ciidankan ay soo bandhigtay Somaliland gabi ahaanba aysan ka tirsanayn Puntland waa sida uu sheegay warsaxaafadeedkaygu saaka wuxuu daaran yahay salay waxa arkiseen social media la soo dhigay laba gaari oo dagaal iyo wiilal saaran dhowr qof oo saara oo la yiri waxay ka tageen jiida hore ee difaaca ciidamada Puntland la yiri qoway ka yimaad ka tageen laba nin baa hadlayay labada nin ay yaqaanay ahaayeen nin qabool ah Ibrahim Geedi baa la yiraahdaa gool ay yeeday garoonka ku yaala airport ku yaala ayuu qaad ka qaadaa wuxuu geeyaa hawdka degmada Lascaano ninna waxa la yiraahdaa quraan yare hadaladu arkasiin nin waa qosli markuu hadlayo ka hadlayo lahaa dadku aanu kan ninna wuxuu yiri awal baciidan kan aanu ka tisayno jabad baan meelaanu joogno waxaanu cadaynaynaa ummadda reer Puntland oo cadaynaynaa in aanay nimankaas ahayn waligoodna ka mid noqon ciidamada dawladda Puntland waligoodna kama mid noqon kamana mid ahayn waxay ahaayeen sida ay sheegeen nin ninka aan sheegay qaadwalaha Ibrahim Geedi la yiraahdaa waa nin reer Dantana waa la yaqaanaa waa qaadwale isaga baan isku qoslayay markuu warramay ninna waa ninka la yiraahdo quraan yare isaga afkiisa ku sheegay inuu kamid ahaa wuxuu ku tilmaamay saliga toddobaad ciidankaas kamid ahaa buu yiri baabuurka uu watayna kaas uu ahaa wuxuu ka yimid dhanka waan filaya yeeyile iyo meelaha ee waan garan karaa godqabobe ilaa yeeyile iyo goori ciidanka aaday soo maray deena ahayn ciidan jidda hore ka baxay marka waxaanu cadeynaa in ciidankaas aanay ciidan ahayn Puntland leedahay ay yihiin nin wax meesha awlba joogay laba baabuurka cad ee Cabdi Balaaha waxa iska leh isagana in la yiraahdo aadanka hawada iyo goori buu joogaa laba baabuur leeyahay waana nin reer fali riyaal ah halkaas ku mushahar qaata boqol wiil buu ka mushahar qaata nimanka Soomaalidiidka oo aan jirin marka marba in wax leeno soo madoobeeyo waxa la fulow hilaaciya kulooga iyagii baa isna waxna sheegaya isna shariiraya horta wuxuu saas weeye waxa loogu tala galay in moralka laga dilo dadka reer Puntland in moralka lagu dhiso ciidamadoodan kala yaacaya ee kala firdhanaya nimanka reer waqooyi galbeed وكل عرضية قبائل كي وكل برورية مجلس بالوقت هالقري. دنك كلافيان كمدحتوية Puntland Cabdullaahi Maxamed Caama Qurancaal أيها كارل حالات قبل كسول جارهنا مجلدا Lascaano وحاول الشيء إن هالكاس اللي يقول أي دلنيرا كده كان مجلدا Lascaano حرنت قبل كسول. ما كتير مجلدا Lascaano إن هرنا الله سبحانه ويجهرن اللي يقول أي عرضي عن صوش أجنبي مجعيد هذا هبين هرنا وحلا وحد حري دلنيرا ciyaaro iyo kubada ah waxaad moodaa Somaliland tabar daradii hadda inay la gashay xirxirida iyo laynta dhalinyarada Lascaanood ee ictiraafkii laga goobayo dhiiga dhalinyarada yararka iskuulka ciyaar iskuulka in laga goobayo waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland horena aan ugu sheegnay meeshaas waxa ka jira shacabka Lascaano oo reer Puntland waxa lagu hayaa daadin dhiig oo joogto ah oo gorgortan siyaasadeed ah oo Muuse Biixi uu istusay xanuujinta iyo laynta reer Sool inuu ixtiraaf ku helayo ama dhaganugayl uga helayo beesha caalamka iyo dawladda federaalka uu habar wacdo waxaan u sheegaynaa arrinkaas inuusan ahayn arrin garowsiyo uu ku helayo Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa haddii dhalinyaro reer Sool la soo aruuriyo oo la soo bandhigo inaan ixtiraaf lagu helayn Somaliland aysan soo noqonayn haddii qoryo la soo qaato oo la dhex joogo aysan Lascaano Somaliland noqonayn haddii arday la laayo iskuulka loogu dhaco iyo haddii jeel lagu gurtay haddii lacag $100 la siistay inta la soo xirtaba reer Soolma noqonayaan Somaliland taas waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland oo aad moodid madaxdoodu inay ku noolayso nafaqana uga dhigto beenta joogtada ah ee uga dhigto waxaan kaloo u sheegaynaa madaxda Somaliland madax furasho siyaasadeed looma haysanayo شعبك رير سول. كيامال إسماعيل حمود ستار تي في قروي.